2017 anigoo ah wakiilka hay-adda ARC ay u soo wakiilatay degmada Caabad Waaq deeqda aadanimo ay soo gaarsiisay
waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadka nagu soo dhaweeyey halkan. Hay-adda ARC, haddaan aan hordhac ka sameeyo, waa hay-ad caalami ah oo ka howlgasha xafiiskeeda ugu ballaaran oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxay ka howlgashaa gobollada waqooyi ay ku leedahay rugo badan, sidoo kale waxay ka howlgashaa gobollada jubbooyinka. Hay-adda ARC waxay u taagan tahay oo shaqadeeda ay tahay mar walbaba inay bulshada Soomaaliyeed ay ka caawiso dhibaatooyinka mar walba soo wajaha, ayna gaarsiiso deeqa ay uga baxaan dhibaatooyinkaas. Maantay oo horeysaan u sheegay taariikhdu ay tahay 18-ka, waxaan soo gaarsiinay magaalada Caabadwaa deeq iskugu jirta ama shixinad ka kooban 12 tan oo hadda maantay ayna soo gaartay 5 tan oo ka mid ah, 7 tan oo kale inoo imaan doonto berri oo 19-ka bisho ay tahay. Dadkan arkaysaan oo dhammaan dhaafahayga taagan waa bulshada reer Caabadwaa oo halkan nagu soo dhaweeyey si sharaf leh noo qiimeeyey. Waxaa ka mid ah maamulkii degmada Caabadwaa, noocyadiisa kala duwanaa, maamulkii airborka, dhammaantood waa u mahadcelinaynaa shaqada kalsoonida leh iyo hufnaanta leh ee ay nagu soo dhaweeyeen, iyo sida mutadawacnimada ah ee dhiighurida ah ee hay-adda ula shaqeeyey. Haddaan si kale aan u dhigo, sidoo kale waxaa dad badan baa nagala qayb qaatay inaan halkan soo gaarsiino deeqdan oo u dhashay deegaanka Caabadwaa iyo tuulooyinka hoostaga. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinaynaa xildhibaan laga soo doorto deegaankan, Cabdishire Jaamac, oo nagala shaqeeyey in hay-addu naguna dhiirrigeliyey una soo bandhigay hay-adda waxyaabaha iyo dhibaatada ka taagan gobolka. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa shaqaalaha ARC ee iyaguna u dhashay isla gobolka International, iyaguna sida mutadawacnimada ugu taagan inay hawshooda ay ku gubtaan. Waxaan si kal iyo laaba hay-adda ARC igu bogaadinaysaa mar kale maamulka kala duwan ee degmada Caabadwaa. Maanta halkan waxaan soo gaaray 304 kartoon oo ah cuntooyinka nafaqeysan, maadaama abaaro ba'an ay ka jiraan. Dacunana ay maxaan ku dhahdaa ay hadda aan dhaho shubanbiyoodna uu ka dilaacay. Noocyada kale soo socdana waxay noqon doontaa daawooyin loogu talagalay in shubanbiyoodka wax looga taro. Waxaan halkan ila jooga maamulka degmada, waan ku soo dhaweynayo oo naga gudoomaya. Soo dhawow mudane. Anigoo ah Muuse Maxamed Axmed, madaxa arrimaha bulshada iyo xiriirka hay-adaha ee degmada Caabadwaa, oona aan la jiro xogeeyaha dowladda hoose Cabdikaafi Sheekh Axmed. Annagoo mataleyna shacabka degmada iyo maamulka degmadaba, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay macaawinada ama deeqda waxtar kale ay noo keentay ARC ee ku saabsan cuntada nafaqada leh iyo daawooyinka. Hadda aan weyna soo gaayn, laakiin berri aan filayno warbixinta guud walaalka Jaamac oo ka wakiila ARC baa noo sheegay. Laakiin annagu haddaan nahay degmada, aad baan uga mahadcelinaynaa Jaamac iyo hay-addu wakiil ka yahay inay noo keenaan 304 kartoon oo cuntada nafaqaysana oo loogu talagalay ilmaha iyo deegaankaba. Si guud haddaan uga warbixino, marka deegaanka waxaa ka jirta abaar ba'an oo mushkiladeeda leh oo Soomaaliya dhan saameysay, shuban ayaa jira. Marka waan uga baahnayn ama waan ugu mahadcelinaynaa ARC International iyo xildhibaankanaga asaga aan ka dooranay degmada, anugu kolleyba goobjoog baan ka ahaynaya Cabdiba, rag u ololeynayaa in la doorto oo kaamka soo galo. Marka ugu horreyn waan uga mahadcelinaynaa xilka aan u dhiibanay qaybta uu noo soo leexiyey iyo dhibidda uu soo dhiibay, mataqaanaa recommendationka uu ka qayb galay uu u galay mataqaanaa in hay-adda ARC iyadoo ka wakiila asagoo ay kasii wakiiltahay inay soo gaariso deeqda tan. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanka Cabdishire Jaamac. Waan u mahadcelinaynaa Jaamac iyo hay-adda ARC.
waxaan u ballan qaadaynaa ma taqaanaa anaguna deeqda tan meesha lagu talagalay inaan gaarsiino oo shacabka loogu talagalay aan siino waana ka gudoonay haatanna waxaan ku wareejinayaa xogayaha dowladda hoose oo asagu la wareegahay oo mataqaanaa si gaar ah hawshaas aan ugu sii xil saarnay maadaama aniga asaguba aan nahay madaxii arrimaha bulshada iyo dowladda hoose waxaan nahay guddoomiyihii markii laga reebo lafdhabartii hawsha tan shaqadan lahayo hadda hayay marka asagana waa ku soo dhoweynhayaa deeqdaasna waa la wada wareegaynaa laakiin si gaar a xogayaha dowladda hoose ayaan ugu sii wareejinaynaa inuu mas-uuladdaa fuliyo halkan waxaan la wareegnay oo ay hay-adda ARC nagu wareejisay cunto nafaqo isugu jirha iyo daawooyin looguna talagalay ummadda tabaalaysan la rabana in la gaarsiiyo aada baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda waana soo dhoweynaynaa waxaan kale u mahadcelinaynaa xildhibaanka oo asaguna maaragtay si dadaalle arrintaas waxuga shaqeeyey asaguna oo deegaanka si ay wax u soo gaaraan maadaama xildhibaanadii la doortay uu ugu horreeyo cid wax soo gaarsiisay deegaanka asagana waa u mahadcelinaynaa waana soo dhoweynaynaa insha allaahu wayna gaari doontaa dadkii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayna waa u bixi doontaa waana la wareegnay mas-uuliyaddaasna annaga qaadnay waana saddex boqol iyo afartan kartoon ayaa hadda baan la wareegnay inta kaloo imaanaysana berri baan la wareegnaa insha allahu haddii ilaaha idmo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu carab
وش مضي ولا كل حق وركيد احلاني هو نصوصي Soomaaliyeed si gaar ah waxaan u salaamayaa bulshada raacawda ee aan hadda joogno garoonkeeda anigoo ah wakiilka hay'adda ARC ay u soo dirtay degmada Caabudwaaq iyo degmada ku xeeran waxaan maanta halkan markii labaad noo timid diyaaradii labaad ee wada waxyaabo mucaawinaha loogu talagalay hay'adda ARC International ay ugu talagashay degmada Caabudwaaq iyo degmada hoos yimaada tan oo ah falaadkii labaad waxaa noo saarnaa shantan iyo bar iskugu jira daawooyin oo ka kooban afartan iyo bar iyo hal tan oo ah cunto nafaqeysan oo ka haray alaabtii shala
marka la maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa gudiga degmada mahad aad u ballaaranna aan u celinaynaa sida wanaagsan ee kalsoonida leh ee soo dhaweynta leh ay hay-adda ula shaqeeyeen wakiiladeeda oo ugu horreeya cabdikaafi shaacali oo halkan la jooga sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudiga airboorka oo nagala qayb qaatay ammaanka iyo sugudiisa ka shaqeeyey dhammaan waxlaalwixii fasilitya loo baahnaa diyaaraddana arkaysaan ee weyn ee daawada loo waday ku soo dhoweeyey garoonkan si aan wax shuruuda ku xirnayn diyaaradaha kale ee caawimada wadana sidaasoo kale gacmo furan inay kusoo dhoweeyeen ay ka go-an tahay siday noo sheegeen mahadcelinta kabacdi waxaan ku bilaabayaa oo nagala wareegaya shaxladan u qaabilsanaha degmada axmed ninka la yidhahdo kaafi shaacali kaafi shaacali kusoo dhawow waxa u doontay iyo intay yihiin iyadana la wareeg ba maanta halkan waxaan la wareegnay oo hadda noo degaya fayskii labaad oo ah isugu jira daawo iyo cunto nafaqaysan daawadaas oo ah 40 iyo cuntada nafaqaysan oo ah 1 marka shalayna waxaan la wareegnay adigu 5 baa ixdu waxaan la wareegnay oo buskud ah inta oo cunto nafaqaysan ah marka insha allahu waxaan u mahad celinaynaa hay-adda IRC oo garwada international oo garwadeen ka yahay jaamacadda Indhabuur waa soo dhaweynaynaa aad bayn u mahadsanayn waan u mahad celinaynaa waxaana la rabaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ummadda tabaaleysan iyo dadka abaareysanba sidaasoo kale inay uga soo qayb qaataan iyo hay-adaha iyo dhammaantood sidaasoo kale ayagana loo soo dhaweynayaa loona qaabilayaa aad baan u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullah alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah ama bacdi waxaan halkan ka salaamayaa maamulka degmada gudiga airboorka wakiilka hay-adda IRC jaamacadda Indhabuur iyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan ee nala joogta waxaan halkan kusoo dhaweynay ama kusoo dejinay diyaaraddii labaad 8 dawooyin loogu talagalay shoombiyo dadka deegaanka abaaraha dartood iyo buskudkii nafaqaysnaa oo la siin lahaa dadka aada iyo aada ugu fuuqbaxay waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaynaa hay-addii arrintaas ku soo caawintay soo gaarsiisay degmada iyo wakiilkeeda oo ka shaqeeyey iyo ninkii xildhibaankii u fududeeyey cabdishire jaamac oo u fududeeyey sida hawshaas ay u hirtaabageli lahayd ama u hirgeli lahayd aada iyo aada baan ugu mahad celinaynaa waxaan kale aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshada cawdaa in mataqaana ay raalli ka tahay waxyaabaha loo keenay inay u wadaagto sidii ugu habboon iyagoo ay ka dhexayso dhammaan intii degmada iyo ku xeeranba in la gaarsiin doono annana ku rajo weynahay sidii ugu habboon in maaragtay isbitaalada ay u gaarin doono dawadaasu waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego dhammaan hay-adaha injoogyada iyo kuwa internationalka iyo dowladda federaalka dhammaan inay deegaamada la soo gaaraan waqti kulul oo abaar iyo shubanba uu ka jiro xoolahoodii iyo baadkii iyo biyihii la isku dhamaadeen inay la soo gaaraan gurba degdega ayna ka faa'iidaystaan waqtiga iyo jaaniska wax shuruud oo airboorka dhaqaalaha oo ku xiran ma jiraan hay-adaha iyo diyaaradaha kasoo degaya oo wada gurmadka ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqote waxaan u sheegaynaa anagoo anagoo ku hadlayay gudiga airboorka wakiil lakaa in mataqaanaa maanta aan la qaybsanno walaalahana isku dejiyay dawadan aada iyo aada baan ugu mahad celinayna umaduna inay ka faa'iidaysato ilaahay ku caafiyaan ilaahay warajaynayna kuwa keenana haddii awooyo maasha allah baan leenahay aada iyo aada baan ugu mahad celinayna kuwa kaloo noo keeni doonana sidoo kale soo dhawaada maasha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
qofbaanahay la nool kalgacaylka nasiibay. Waa calaf nasiibkuye nasri eebbe keeniyo naqasheed ka muuqda ku naloonayaayo. Qofbaanahay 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 la nool.